بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا تيوا عنا ونكسنا خيار تيدا وضيع شقي ما هي قدرني تنا جمودن ملك صلنا جدا ونسان كسر دوا دورك تلفش كقران كسمالي لان دحونا جمريد سمالي لان يا فريكون لك جهاد لي قيمة انت قرشين تهور مرنيد روسيا صدر عصب والله ما قاعد بحي اس اس سي يا لك جدا واقعي مجال ده هرجيسا كاسيو مناسبة لجوش عيني لجو قبته وتلك كاهي مجال ده هرجيسا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa furay kulan lagaga hadlayo qiimeynta qorshayaasha horumarineed ee sanadaha soo socda kaasi oo isoo gaasintay wasaaradda qorsheynta qaranka munaasabadda furitaanka qorshayaasha horumarineed ee shanta sano ee soo socda oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland halwadana ka kala socday hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa lagu qabtay hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay furitaanka qorshaha horumarineed ee shanta sano ee soo socota laga hirgelin doono jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo dhanka horumarka loo qaaday oo si cad u tilmaamaysa meesha loo socdo iyo tallaabada la doonayo in dhanka wanaagsan loo qaado waxaa farxad weyn ah waan aad ugu faraxsanahay inaan maanta inoo furo xafladan ku saabsan qorshihii muddo dheer oo aynu samaynay dalka reer Soomaaliland shan sano plan ah ama qorshe oo horumarineeda qorshayaasha dalka hore lagu mariyo ee loo dhigaa waa caadiya weeye wax dalal badan sameeyaan weeye kalkan hore wuu samayn jiray laakiin intii muddo badan ah anigaaba inta badan waqtiga aan joogay qorshaynta iyo ee soo dhigi jiray qorshayaasha shanta sano waxay gorob faa'iido ka yihiin waxay siinayaan dalka iyo dadka daarasho bay siinayaan waxay siinayaan meesha aynu ku soconno iyo waxa aynu doonayno inaynu ku gaadhno iyo hadafka aynu doonayno inaynu ku gaadhno ayay fikrad iyo dareen cad inaga siinayaan wadda cad inuu jeexayo midda labaad dadkeenna aynu ku xub dunida aynu ku xidhannahay ee aynu doonayno ee deeqbixiyaasha oo kale ka badihii ama kuwa doonaya dalkeedna maalgashada ayay qudidooda siinaysaa fikir ka siinaysaa jidka aynu marana dalqaynu ku soconno madaxweynaha Soomaaliland waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in dalku yeesho qorshayaal horumarineed oo la higsado laguna xisaabtamo iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah arrimahaasi waxaa lagama maarmaana in had iyo goreero loo sameeyo kala mudnaan iyo kala horreysiin loo sameeyo waxaa lagama maarmaana marka dawladdu ay samaysanayso qorshayaasheeda iyo miisaaniyadeeda sad walba inay ugu tala gasho horumarinta waa inay qayb ka mid ugu tala gasho marka arrimaha la xidhiidha horumarinta waa in qorshe hagaajira oo lagu tilmaan qaadan kara oo intaasaa sanadka qorshaha ku jirta sanadkan haddii la gelinayo education haddii la gelinayo beero haddii la gelinayo xoolaha haddii la gelinayo ceelal haddii la gelinayo wadooyin waa inay mudnaantu ka muuqataa wixii marba lagu sameynayo loo haya inta awooda loo awoodi karo mudane Axmed Maxamed Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu u hambalyeeyey wasiirka qorsheynta qaranka iyo halwadanada wasaaraddaasi dadaalka ay u galeen dejinta qorshayaasha mustaqbal ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana bulshada Soomaaliland uu soo jeediyey in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada xasiloonida iyo deganaanshiyaha dalka maadaama aynu ka warqabno waxyaabaha ka dhacaya mandaqada geeska afrika wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyey qorshayaasha horumarineed ee shanta sano ay wasaaraddiisu u dejisay ee Soomaaliland taasi oo looga gol leeyahay ayaa uu yidhi in laga midho dhaliyo isbeddelkii ay shacbigu doorteen 26-kii Juun 2019 waxaana xusay in ay ku baxayso lacag dhan $972 million oo dollar si
si loo dhaqangeliyo waxa loo baahan yahay tacab wax walba ama horumarku waa midhaha tacabka tacabkuna wuxuu ka dhashaa qorshe qorshuhuna wuxuu ka dhashaa himilo fulintii kormeerkiisii iyo qiimeyntiisii kulankan ayaa ah mid loo qoondeeyey in lagu naaqisho qorshayaasha horumarineed ee shanta sano ee soo socota waxaana ka qayb qaadanaya xubno ka kala socda wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah ee madaxa bannaan iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan dalka munaasabad ballaaran oo loo sameeyey 7 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii gambadha oo ka tirsanaa ururka SSC ayaa xaflad ballaaran oo loo sameeyey waxaa lagu qabtay hoteelka kahe magaalada Hargeysa waxaana xafladdaasi ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliland munaasabaddan oo loo sameeyey 7 xubnood oo ka mid ah maxaabiistii ururka SSC nabada qaadatay ee deegaanka Buuhoodle waxaa munaasabaddaasi ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta xanaanada xoolaha duulista iyo hawada iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha taliyaha ciidanka asluubta la taliyaha madaxweynaha ee gobollada bari Kaysi Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa madaxda kooxda SSC ee nabada qaadatay iyo mas-uuliyiin kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha mudane cabdi oo daahir ayaa hadal uu halkaasi ka soo jeediyey waxa uu sheegay in siideynta maxaabiistan ee la xidhiidho xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland u fidiyey maxaabiistaasi iyadoo laga duulayo go'aamadii shirkii nabadeynta ee wadwad waxaana wasiirku intaa ku daray in maxaabiistan oo ka kooban 7 xubnood lagu soo qabtay dagaal ka dhacay deegaanka gambadha ee gobolka sool kaasi oo dhex maray ciidamada qaranka soomaaliland iyo kooxda SSC waxaana wasiirku intaa raaciyey inay dhammaatay colaadii halkaasi ka taagnayd isla markaana ay xukuumadda soomaaliland diyaar u tahay horumarinta gobollada bariga dalka wasiirka wasaaradda warfaafinta soomaaliland mudane axmed cabdi xaabsade oo isna halkaasi ka hadlayaa xuseen dagaal aan wiil ku dhalan ee wiil ku dhinto sidaasi awgeedna ay mudan tahay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo horumarinta dalka waxaana wasiirku sheegay in aanay talada ka goyn dadka qurbajooga ah oo keliya balse ay talada wadaagaan dadka bulshada deegaankaasi dhinaca kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay Kaysi Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa madaxda kooxda SSC ee nabadda qaadatay waxaanu sheegay inuu ka mid ahaa garabkii kooxda nabadda qaadatay markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siraanyo uu ku baaqay gogasha nabadeed sidaasi awgeedna garabkii hogaaminaya ay nabadda qaateen master Kaysi Cabdi Yuusuf waxa uu halkaasi uga soo jeediyey qurbajoogtii taageeri jirtay inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo taakulaynta gobollada bariga Soomaaliland isla markaana iska ilaawan guubaabadii ku salaysnaada horinta colaadda waxayna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee gobollada bariga Soomaaliland Fayad Cabde Sudan Diri Axmed Cali iyo xubno kale waxaanay ugu baaqeen qurbajooga gobolka Sool inay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka Sool halkii ay ka hurin lahaayeen dhibaato iyo fadqalalo urur siyaasadeed cusub oo la magacaabay SSC ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa kaasi oo munaasabada lagu shaacinayay lagu qabtay hoteelka ka hee magaalada Hargeysa munaasabada lagaga dhawaaqay ururkan cusub ee SSC oo ka soo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliland madax dhaqameedyo iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Sool ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Kaysi Cabdi Yuusuf oo ka mid aha madaxdii ururka SSC ee nabada qaadatay waxaanu sheegay in ururkan ay maanta kaga dhawaaqayaan magaalada Hargeysa ay ugu magac dareen SSC kaasi oo ay ugu talagaleen inay ku bedelaan magaca hore ee jabhada SSC isla markaana ay shacabiga iyo qurbajooga gobolka Sool ugu baaqayaan inay taageeraan ururkan cusub oo ay sheegeen in ay doonayaan inay kaga qayb galaan tartanka hoggaanka dalka Kaysi Cabdi Yuusuf waxa uu ku dheeraaday ujeeddada ku dhalisay ururkan cusub ku dhawaaqistiisa isaga oo sheegay in ay kala mid yihiin muwaadiniinta kale ee reer Soomaaliland maadaama uu sheegay in ururadii la furay waxaanu sheegay inay rajeynayaan in ururkoodu kaalin mug leh ka geli doono tartamada soo socda anti dhowraha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo gabagabeeyay tobabar muddo 3 maalmood oo socday xubno ka mid ah shaqaalaha anti dhowrka kaasi oo ka socday hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa tababarkan oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha anti dhowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu muddo 3 maalmood oo ka socday hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa kaas oo lagu baranayay qaabka anti dhowrku hawlgalaan iyo sida loo baaro marka ay timaado luusashada hantida qaranka Soomaaliland kaas oo maalgeliyay Banka Adduunka ugu horreyn waxaa tababarkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda baarista ee anti dhowrka Soomaaliland Cali Sheekh Maxamed
أحمد كاسو شغالاو سو تشيدي إن أي كودة باغان هولو دو شقو وحي أي تبابر كان كبرتين مددي صدى دا عشاء دا كوتشيرين مدح مشروع عن دكتور حسن شامع محمد ويسنا ديني عيسى مهنق يهان بريا وقد ري شغالا هانتي دورك إيه وليبا مدح دا هانتي دورك غرنك سومان لانسيدا ونكسنا يغرنك وقوش قيان إيه كالينتا أي كغتشيرين تبابر كان وصو حري هانتي دورها قد غرنك سومان لان مدن محمود أو عبد إبراهيم محمود دارا أي سيدو كل لغو بران أي مددي سيدو سيابها لود جي ميساني يدها إيه حافظات دا لغو سمايا إستورد كدوك منتسكا ألغا سيدو كلنا لغو أدكين أي مهمة دا أولي إيه أي أوتت خو إيه فايدة دا أي ليدا هاي دا عدنما دا أموچين أي روحا هان تدورها قود أحيم تدورها قود وحا أوكلا دردان ميكا غيب غلياشا إن أي كفايدة استان تبابر كان إسلام مركانا أي كدك تونادان وحيابها الليحين كرام أنشاحا شقد أدام سيدا لالوشا أغلاق حمدا إيا روحا ليسقا عدا لنا أي أهادان عيد كستو أي باريان نادام أي كالين أدقا يكيغا چيران غران كچموريا دا سومالي لان هايانا مسوليات بلاران نو أو آدو مهيما إن لوغا تحديرو مروكا نيان تي دورها قد كحوكما دانا يا وحا وشاقاي إن وقتيغي أولالها أي حكومة دا عصبوغو چيرتاي إن أي لدقالامي دونان وحيابها كيني كرامو سوغما سوغام غبا غبا دي تبابار كاسي آيا غار كمي دا شغالا تبابار كاسو أحرمي وحا أي شادة شرف قدوسي ينان تي دورها قد قرق سومالي لان مدن محمود أو عبد إبراهيم محمود دير كالين تا أوكاقا چيرا غران كاني إيا ولي بس دا أوهار إيا هابين هيغان كا أوغو يحاي إنو غران كاسين دا عنما أوغو شغيو سيدو كلان تي دورها قد غران كا سومالي لان محمود دير أيا شادة شرف قدوسي يي معالي كي تبابار كاسي بحين أي أوكاسو دي بانكا أدونكا xildhibaan Jaama Xasan Aadan oo kamid xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay wax ka bedelka ah ee kaabista lagu sameeyay xeerka lambar 20 xildhibaan Jaama Xasan Aadan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo waramay TV ga qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyay wax ka bedelaya kaabista golaha wakiiladu dhawaan ku sameeyay xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14 iyo xeerka doorashooyinka ee xeer lambar 20 isagoo arintaas ka hadlayna waxa uu yiri horta waxa Soomaali wax ku wada siixun waxa uu siix ka daran horta farqad baa inuu horta leey buuqa ka istay oo wana xeeya qoloka shan yar waxa farqadiisa saddexaad waxa weeye mar kasta oo furayo tartanka ururada siyaasadda ee golayaasha deegaanka mudanaha ka tirsan golaha wakiilada ama golayaasha deegaanka waxa u bannaan inuu furan karo urur siyaasadeed oo cusub ama uu ku biiri karo urur ama xisbigi siyaasadeed uu doono horta way taa waana sharxaya waxa lagu waa mar kasta oo furayo tartanka urur siyaasadeed waa markaas uu keliya ayuu xildhibaanka ama guddi deegaan ha noqdo ama goob wakiil ha noqdo ayuu gelaya xisbigu doono ama uu gelaya ururku doono ama isagu uu furanayo marka haddaba ururada wax furanayo wakiil xeerka cadeynayo waa 12 sanadoodba waa mar marka ururka wax furaa ee la diiwaan geliyo urur wuxuu xuquuq la leeyahay xisbiga waa wax xuquuq uu tartanaya وتر هذه تضرب ورونا خلاص فيه يستبدح لي حسبيه ورد طبعاً كاسوي تقطعيا مركب ولا إيه وحد بانكو ودقاق ترى ومرك حسبي وقت يصير عي مثل حاب كل شيء يعني يتبص على رب وليس كا حسبي يهي xildhibaan Jaama Xasan Aadan waxa kale oo uu ka warramay in xeerka xeer lambar 20 ee doorashooyinku ay ku kordhiyeen qodob dhalinyarada u ogolaanaya inay tartanka golayaasha deegaanka kaga qayb geli karaan 25 jir halkii kolkii hore ay ka ahayd 50 jir taasi oo uu ku tilmaamay talaabo horumar ah oo ka turjumaysa ballanqaadkii xisbiga kulmiye ummadda u ballanqaaday waqtigii ololaha doorashada waxaan u xusay in muwaadin kasta oo reer Soomaaliland ah xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto iyadoo da'da 25 jir kuna
tahay buu yiri waqtiga qofka dhalinyaradii ugu firfircoon yahay oo wax badan umada u qaban karo xildhibaanku waxa kale oo uu tilmaamay in ay xeer lambar 20 ku kordhiyeen qodob kale oo dhigaya in xildhibaanka u tartamaya golayaasha deegaanka toos loo soo doorto halkii kolkii hore laga dooran jiray xisbiga مسؤولين كثير سن حفيز كسم فلك من تحت ويدا جمهورية الصومال لأن وهليا ما ملك الدكدة بربرة يا وحى يا حرونت الدكدة بربرة كسر دويين مركب عاوم أوسي ذي دلك الصومال لأن يا الصوماليا مركب كل ذم جعابو إن في بطول ومعاون أوسي ذي دلك جمهورية الصومال لأن يا وليبا جوبلا ودلك الصوماليا أي ما تسيت وسوقس وحدة الدكدة عالمي جاه بربرة مركب كنو سيدي لابا بغول يو طبان تانو يسوكو تير الراشين كابو داري يو وليبا أغب كالي ايا وحا ساكا مركب كاسي قوبچو قوها دكدة عالميقا اهي بربرا مامور كسرية دكدة حفيز كسما فالك مدحتو يدى جمهورية دو سومالي لانو ييقا معاونة دا سيلو قوسو هاقا جيي ايا مسؤوليين كالي معاونة دان كاتي مدل كاتي تركيقا ايا اهمل دو قطلا قلي دكا دير تا ايا كودا قان جمهورية دو سومالي لان ايا وليبا دكا غوحنتيقا ايا دقالادو اي براكعيين اي قبالادا سومالي maamulka dekedda berbera iyo waliba mas'uuliyiinta xafiiska samafalka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay in markabkaasi macawinada sida ay u raban yahay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba gobollo ka tirsan dalkaasi Soomaaliya isla markaana si toos ah ugu ragi doona dekedda caalamiga ah ee magaalada berbera falal amni darro oo markabkaasi ugu xiran waayay dekedaha wadankaasi Soomaaliya haddaba mas'uuliyiintaasi ka socotay xukuumadda Soomaaliland ee saaka markabkaasi ku soo dhaweeyay dekedda magaalada Berbera hadaladooda koor waxa isagu faahfaahin ka bixiyay raashinkaasi macawinada ah iyo waliba cidda lagu talagalay iyo haga uu ka yimi sirkaal sare oo ka tirsan dawladdaasi Turkiga oo isagu raashinkaasi waday waxana uu sheegay raashinkan lagu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana uu markabkaasi sido macawina gaar ah 900 Somaliland peoples and this help has 210 tons food and clothing and various food, various clothing and diapers and shoes. Sidoo kale maareeyaha dekedda Berbera Ahmed Yusuf Dirir ayaa isaguna si weyn u soo dhaweeyay shixnadaasi macawinada ah ee maanta lagu soo xiray dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera sidoo kale tilmaamay raashinkaasi muawinada ah ee ay leeyihiin wadamadaasi ay u jaarkanaay si taraasiga u dhaafi doonaan dekedda magaalada Berbera kadib marka markabkaasi lagu rogo waa caawimo iyo Soomaaliya ku dhaysa oo sida caadiga ah transitana ugu dhaafaysa maadaama aanay dekedii Soomaaliya markabkan aan ku xiran karaynin oo teenan amniga inta loo dhigo dabeedma aan transit ahaan ugu gudbayno idona sidoo kale agaasimaha xafiiska samada falka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Aamina Maxamuud Diriya ayaa iyaduna si weyn u soo dhaweeyay muawinadaasi isla markaana sheegtay in lagu soo hagaajiyay xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland sida ay tahayna uu gaarsiin doono dadka danyarta ah ee ku dhaqan jamhuuriyadda waxaana halkan aan u nimid xafiiska samafalka madaxtooyada oo lagu soo hagaajiyay muawina ka timid Turkiga muawinadaas oo wakiil uga ahaa Mr. Daud oo halkan nala jooga muawinadaas waxay Soomaaliland loo soo diray 210 tan oo ka kooban dhar iyo kabo iyo cunto waxay sidoo kale ay mahadnaq ballaaran u soo jeedisay wadankaasi Turkiga ee raashinka ku soo deeqay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyaguna sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen Saciid Cabdigoowe iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna soo dhaweeyay raashinkaasi macawinada ah ee saaka ku soo xidhay dekedda caalamiga ah ee Berbera raashinka macawinada ah ee ku soo xidhay saaka dekedda Berbera ayaan ahayn markii ugu horeysay ee wadamada jaarka dekedda caalamiga ah ee Berbera raashin loo soo mariyo balse horey u dhigay jirtay dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera ay maraakiibta iyo waliba dooyo kala duwan oo shixinada u sida wadamada aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo Itoobiya lagu soo xiro isla halkaasina loo ay gaadiidka uga daabulaan sidoo kale markabkan ayaa ku soo dhameeyay dekedda magaalada Berbera xilli ay mashquul aad u badan uu ka dhex socdo isla markaana uu dhaqdhaqaaqeedu kor u kacay ee xilligan ay ka dhoofiyaan xoolaha tirada badan ee xilliga mowshinka xajka lagu talagalay kuwaasi oo buuxdhaafiyey maalmihii u dambeeyey majarada iyo dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera oo ay halkaas u sii jeedaan wadamada aynu xoolaha u dhoofino oo ka mid yahay wadanka Sacuudi Carabiya waxaa la sheegayaa maanta si toos ah dekedda caalamiga ah ee Berbera ku rogi doono shixnadaasi macruunada ah ee markabkaasi sido oo ka keenay wadanka Turkiga Muhtar Cabdiraxmaan Maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliland dekedda caalamiga ah ee Berbera
halka warkaasi kala socotana hadda wadiyal wa telefishiga qaranka Soomaaliland warkan oo ina soo gaarayna waxa u dhignaa sidan beesha bariga magaalada Hargeysa ee gobolka Murada Jaax ayaa kulan ka wada hadlayeen badbaadinta deegaanka iyo ka hortagida goynta dhirta iyo adkeynta nabadgelyada waxbarashada ku qabtay deegaanka Balikale ee loo ka tirsan degmada Sabawanaag kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka kaluumeysiga iyo khayraadka badda gudoomiye ku xigeenka gobolka Murada Jaax gudoomiyaha gudiga wadooyinka hogayaha dawladda hoose ee magaalada Hargeysa madaxda degmada Sabawanaag Salaadiin siyaasiyiin culimaadiin iyo aqoonyahan iyo uqal wax garadka deegaankaasi iyadoo ujeedada ugu weyn laga wada tashanayna ahayd badbaadinta deegaanka iyo ka hortagista ciribtirka dhirta si loo yareeyo dhulka isku bedelaya xaalufka oo saameyn weyn ku leh dunyada iyo deegaanka waxaan wax garadkii kulanka ka soo qayb galay isla garteen in loo midoobo joojinta gubista dhirta deegaanka in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo ku hawlan waxyeelaynta deegaanka iyo in kor loo qaado tacliinta ama waxbarashada in xukuumadda lala shaqeeyo nabadgelyadana gacan laga siiyo waxaana beesha u saartay guddi farsamo loo xil saaray inay soo diyaariyaan wixii laga yeeli lahaa ciddii dib ku ah deegaanka iyo nabadgelyada beesha dhexdeeda sidoo kale deegaanada kalena ay kala shaqeeyaan arrimahaasi dagdagaaga seenada xoolaha ee magaalada Burco ayaa sare u kacaya iyadoo arintaas ay la xidhiidho dagdagaaga dhufinta xoolaha ee xilliga xajka waramuurtaasi ku saabsan waxa noo soo diray wariyahayaga gobolka Togdheer Cabdisataar Sabri xilligan carafada waa wax iska caadiya inay hadhayaan seenada xoolaha ee magaalada Burco sawaxanka gaadiidka xoolaha dad gureeya iyo xawliga kale iibsiga xooluhu seelada weyn ee iibka xoolaha ee magaalada Burco xilligan waa mid mashquulkeedu yahay wax iska caadi oo kumanaan qof waagii baryaba ku soo jarmaadaan kuwaasi oo noocyo kala duwan oo shaqo ka wada gudaha seelada xoolaha ee magaalada Burco seeladan xoolaha subax kastaba waxaa lagu kala iibsadaa kumanaan kun oo neefa kuwaasi oo laga keeno qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland iyo waliba gobollada Puntland iyo koonfurta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Itoobiya ay nala jaarkaa masaafo kastoo ay soo maraan xoolahani sixirka lagu iibsado waa mid u cuntama ay kuna qancaan dadka xoolaha keena qiimaha xoolaha xilligan lagu kala iibsado gaar ahaan aaminka waa midkii ugu sarreeya abid uu soo maro aaminku waxaana la ii sheegay inay 7-6 ilaa iyo 8-6 uu dhexeeyo qiimahoodu walowey jablayaasha qaarkoodna ii sheegeen in intaasi kasii sarreeyo dilaalinta arigu waa kuwa ugu muhiimsan ee udubdhexaadka u ah hoosu socodka iibka xoolaha waana kuwa ugu badan ee xilligan ka shaqeeya iibka xoolaha carafada waana kuwan iyaga oo ka waramaya suuqa heerkiisa sanadkan waa baydo boqolkiiba boqol xooluhu waa wanaagsan yihiin adigu dhul abaare iyo waxhaysto shisho oo aan qarnigan ahayn way jiraan laakiin waa wanaagsan yihiin imika boqolkiiba boqol koonfurta xoolo ka yimaha waa yimaataan aad bay u yimaadaan waa wanaagsan yihiin xooluhu soomaali oo dhan waa ka yimaataan oo waa la subaya wanaagsan yahay arigaasi badan saaka oo waxaad moodaa saaka inuu saxarkii hore $2 dhiman tahay oo madaxdeena shan iyo lix iyo lixdan toddoba iyo lixdan ay tahay kii hoosena saddex iyo lixdan iyo afar iyo lixdan uu yahay marka dadkuna aad buu ubaraqaysa lacagtii durba way ka muuqataa suuqyada iyo magaraysaa meelaha hadee la isugu yimaado xooluhu aad bay iminka u soconayaan waa xilligii xashka ee dee xoolihii mooshinka ugu badnaa baa la wadaa qiimuhuna dee waa ilaahay baa gooya secerka qof ma jaro waa muninba halkii wixii laga helin ba laga iibsanaya iminka xidigaha ugu gacanta sarreeya iibka xoolaha iyo dhoofintoodu waa labada shirkadood ee Aljaabir iyo Indhadeere Gruuba waxaana ay subax kasta yihiin kuwa gacanta kula jira seelada xoolaha ee magaalada Burco inkastoo ay jiraan jablayaal barbar socda iyaga oo iyaga laftoodu iibka suuqa xoolaha culays mugle ku leh si madax bannaanna u dhoofiya xoolaha dhalinyaradan waxa ay maalin kastaba dad gurayaan kumanaan ari waxaana ay maalan xooggooda si ay ugala soo baxaan nolol maalmeedkooda rasmiga waana kan mid ka mid oo ka sheekaynaya xaaladda dhabta ah ay uga howlgalaan seelada xoolaha ee magaalada Burco aad u socota kuna qanacsan shaqada aanu imika hayno aad iyo aadna inoogu fiican tahay mushaharkana si wanaagsan loo siiyey waxaanu shaqaysanaba iyadoo wax dulmiya aan laga gelin annagoo ah waxaanu qabanaa waxaanu ka shaqaynaa xoolaha ayaanu soo qabanaa oo aanu baarnaa waanu rarnaa markaanu rarnaa aanu baaritaanku dhamaynana arigaanu saarnaa gawaadhida neefka waxaan ka qaadanaa calaa neef 500 leena markaanu xagga siraan kimiin rasada aanu ku jirin gaarigana marka calaa neef aduu ku shinuu baanu ka qaadanaa marka maanti wallaahi waa run ahaantii marba de yoom waxa ku soo galay weeye maalintii dee ugu wanaagsantahay waa maalinta adigu lacagta ku tago doorar u dhigantaana soo gasho
dadka kale ayaa badan ee ku dhaxnool hawliga shaqeeya ka socda seelada xoolaha ee magaalada Burco ay ka mid yihiin mid isku duwa ariga mid dusha kala socda mid dilaalay iyo mid daba socda iyo waliba kuwa calaamad iyo ariga iyo kuwa tiriya sidoo kale dad kale ayaa jira iyaguna cuntooyin iyo qaxwaha ku sameeya seelada xoolaha ee magaalada Burco hooyadani waa mid ku haysata seelada xoolaha bartamaheeda bull hosti makhaayada taasi oo karisa noocyo kala duwan oo raashina waxaana dhex martay sheekadan ee waa ma sha Allah waa intii aheen waxaa inta ka koran daqiiqiin ganacsi daqiiqayaga ganacsi waa noo soconaya haye ee waa ma sha Allah maxaa halkan ku qabtaa waxaan ku kariyaa raashin haye ee ragaasan raashin ku kariyaa haye marka ragga wax kaaysa waa ragee waa ragga xoolaha raraya oo ku raraya ee dadu raashinkaygu waa nooc ma raashinkaygu waxa weeye kimista iyo baasto iyo yaba noocaas haye ee waa haye mi ka mahadan mise kaashay kugu dhiibay ee kaashay igu dhiibay haye ee waa ka marka bal ka waran markii ugu horeysay halkan ka garacsataa haa haye ee waa ii fiican tahay alxamdulillaah waay geesta kale xoolaha daabacu waa kuwa aan ka dhicin ahmanka laftooda waxaana ay xilligan yihiin kuwa sixirkoodu aad u sarreeyo oo marayo ilaa 207 shilinka Soomaaliland si kastoo uu wacnaado xaamina u noqdo suuqa xoolaha ee magaalada Burco lacagtiisuna ay u noqoto kaash weyne haddana waxaa jira duruuf badan oo dadka qaarkood ay ka cabanayaan taasi oo saameyn muuqata ku dhex leh bulshada odaygani waa mid ka mid a odayaasha ku dhaqan magaalada Burco waan kula kulmay seelada xoolaha ee magaalada Burco waxaana walaac xoogan ka muujiyay qiimaha maciishada daruuriga ah yartaahayd dhiiggooda ay miiranayaan laga qabtaa taasaanu doolina haddaanu shacabka nahay dollarkan iyagaa jabiyey ma jabna waxay doonayaan shanta kun ee dollarka ka dhacay inay konton kun gadbada saaraan iskadada saaraan konton leena halkay shan kun ka dhacday konton bay saarayaan marka ayad u cabanaysaa waxaan u cabanaynaa dawladdan u cabanaynaa dadka wax garadkan u cabanaynaa dadweynahan u cabanaynaa inaanu iska garabsanno oo iska qabanno nimanka bacmisteriga ah arrafada sanadkan ayaa waxaa la rumaysan yahay in xoolaha dhoofi doona ee loo ku cidtimi doona dhinaca xajka ay noqon doonaan kuwa ugu tirada iyo tayada badnaa ee ka kicitima dekedda magaalada Berbera waxaana guud ahaanba magaalada Tamburco ay ku taallo seelada ugu weyn Soomaaliland ay xilligan hareeyay isu socodka gaadiidka waaweyn kuwaas oo guud ahaanba soo daabulaya xoolaha Cabdi Sattar Sabri TV-ga qaranka Burco hay'adda IAS ayaa waxay deeq raashin gaarsiisay dadweynaha danyarta ee ku dhaqan degmada Garadag waraamurtaasi ku saabsan waxaan u soo diray wariyahayaga Yusuf Ibrahim Warsame ilka Case hay'adda samafalka ee ka shaqeynta gargaarka caalamiga ah ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan IAS ayaa maanta deeq raashin gaarsiisay in ka badan 10 tuulo oo ka mid ah deegaanada Garadag oo ka tirsan gobolka Sanaag deeqdan raashinka oo maanta loo qaybiyay in ka badan ilaa iyo 800 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku tabaalowey duruufihii abaaraha ee kala dambeeyay ayaa waxa qoyskiiba la gaarsiiyay raashin lagu quudin karo muddo 14 ah qoyskiiba iyadoo deeqdan ay isugu jirto noocyada bariis daqiiq saliid mareekan oo cuyinka laga galo kaneecada bacaha roobka iyo bacadka iyo waliba maacuunka guriga xiriiraha Afrikada bari ee hay'adaasi ka shaqeynta gargaarka caalamiga ah ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan IAS Master Douglas Murti oo isaguna ka qayb qaadanaya barnaamijkan cunta qaybinta ayaa waxa uu xusay in barnaamijkan loogu talagalay dadka saboolka ah ee xooluhu ka dhamaadeen sarkaalkan hay'adan IAS Master Douglas Murti ayaa waxa uu cadeeyay in dadweynaha deegaanka Garadag ay la qabaan saameynta abaaraha dadweynaha kan ee ku nool wadamada geeska Afrika gaar ahaan Kenya iyo Ethiopia balse ay hay'adiisii iyo kuwa kale ee bahal wadaagta la yihiin ay isku dayayaan sida ay hoos ugu dhigi lahaayeen baahida ay ka tagtay abaartu sarkaalkan ayaa waxa uu xusay in ay talaabadan ay noqon doono midii ugu dambeysay iyadoo warkiisa ku sheegay in ay kaalmadan ay ka heleen dadweynaha Jarmalka gaar ahaan hay'adda loo yaqaan KNH The drought has affected very many people in the Horn of Africa, Kenya, Somalia, Ethiopia, and many more countries. And through some partners in Germany called KNH or Quaid Anothic, they funded this particular project and asked us if we could assist the people of Garadag. sidoo kalena madaxa xafiiska Soomaaliland ee hay'addaasi IAS Jaamac Cabdi Cali Xuseen ayaa isaguna waxa mar uu ka hadlayay
goobahi lagu qaybinayay tuulooyinkaasi ee raashinka waxa uu sheegay in ay goobaha lagu qaybinayo raashinka in ay u doorteen deegaanadaasi xog dhab ah oo ay ka heleen saameynta abaarta ee xilliyadii la soo dhaafay gaar ahaan waxa uu sheegay in tuulooyinka Faraguul, Gowsaweyn ee qori dheere, Shiishe iyo labada tuurood iyo Eelcade ay ahaayeen kuwii ugu saameynta badnaa dhinaca abaarta waxaanu kale oo warkiisa ku sheegay inay hay'addiisa horey mashaaricii uga fulisay deegaanadaasi ruddi farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu goobjoog ahaano qaybinta mucaawinadan ay hay-addu ugu deeqday degmada Garadag runtii in mudaab waa ku tali jiray ama hay-addu waa ku tali jirtay inay dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen xoolo ka dhamaadeen kusoo noqday degmada ay wax soo gaarsiiso wadamayntiina duqa degmada Garaadag maxamed cilmi maxamed iyo isuduwaha wasaaradda dib u dejinta cismaan cabdi xayid oo iyaguna ka qayb qaadanayay qaabinta raashinkaasi ayaa waxay ku tilmaameen tallaabadaasi mid si weyn wax uga tari doonta dadweynaha la gaarsiiyey deeqdaasi mashaariicdan qaybintan cuntada oo xilliyadan dambe ka socda deegaanada gobollada bariga Soomaaliland ayaa waxay saameyn ku yeesheen nolosha bulshada ay gaadhay dadkaasi yuusuf ibraahim warsame tv-ga qaranka burco wararka kale aynu soo dirayaan wariyeyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah waxaa maanta magaalada gobol ee xarunta gobolka gobolka Seer qaran oo lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha ku meel gaarka urur siyaasadeedka wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirro oo ay weeyaan saraakiil ka socda urur siyaasadeedka wadani iyo weliba mas-uuliyiin ka socda golaha wakiilada Soomaaliland waxaana maanta urur siyaasadeedka wadani si rasmi ah xafiis ka furtay magaalada gobol ee xarunta gobolka gobolka xaflad ballaaran oo qabtay furitaanka xafiiskaasi urur siyaasadeedka wadani ka furtay magaalada gobol ee kasoo qayb galay weynaha u tiro badan iyo weliba qaashay waxqabadka gobolka gobolka ayaa goorba waxa hadal kooban ka jeediyay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaasi wadani muuse xasan guuleed muuse inji oo sheegay isla markaasina dadweynaha reer gobol oo ka warbixiyay ujeedada socdaalka ogan isagoo sheegay in urur siyaasadeedkani uu marka koowaad fahamiga koowaad ka soo saaray shacabiga ku dhaqan gobolka gobolka isagoo sidoo kalena maalmo kusoo jeediyay sida ay dadweynaha reer gobol u soo dhaweeyeen sidoo kale iyaguna waxaa kaasi hadal uu kooban ka jeediyay qaasa waxqaradka gobolka gobolka iyo weliba dadweynaha u tiro badan oo dhammaantood ka soo dhaweeyay urur siyaasadeed cusub ee maanta ka furtay magaalada gobolka xafiiskan ee cusub mas-uuliyiin ka socday urur siyaasadeedka cusub ee wadani oo ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo weliba xildhibaano ka socda golaha wakiilada Soomaaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sidoo kale shacabiga reer gobol uga mahadnaqisay usoo dhaweeyeen isla markaasina sheegay inuu rabi yihiin jamhuuraadiya isla markaasina furitaanka og yihiin mid uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku baaqay gabagabadayna waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyay gudoomiyaha ku meel gaarka urka wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oo dadweynaha reer gobol iyo shacabiga uga ku amaanay sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen isagoo sheegay in didiiladiisa koobaad tahay inuu gobolka gobolka ka furtay xafiis isagoo sidoo kale ku amaanay shacabiga reer gobol sida ay diyaarta ugu yihiin waana markii koowaad ee urur siyaasadeedka wadani ka furto magaalada wararka kale naga soo gaaray dalka gudihiisana waxaa ka mid ah waa kan Abukar Xasan Caafi oo warkaasi noo faahfaahinaya deeq raashina oo ay soo direen jaaliyadda gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ee ku nool dalka Norway ayaa la gaarsiiyey barakacayaasha ku nool deegaanka Garba Dadar ee gobolka Salal waxaana deeqdaasi gaarsiiyey Sheekh Maxamed Daahir Dawal iyo Sheekh Cismaan Axmed waxaana deeqdaasi la gaarsiiyey 460 qoys oo kala duwan barakacayaala waxaana deeqdaasi gaarsiinteeda ka hadlay Sheekh Maxamed Daahir Dawal iyo Sheekh Cismaan Axmed magaalada Garba Dadar ku qaybinay raashinkii ay soo direen jaaliyadda Norway raashinkii lacagta ay soo direen jaaliyadda Norway lacagtii la siiyey oo dhanna 460 qoys ilaahay fadligiisa da waxa weeye dadkii loogu talagalay raashinkaasi uu gaadhay marka waxa weeye annaguna waxaan keenay 460 qoys baanu keenay dee 460 dadkii u baahnaa way gaareen waxa laga hadhayna ma jiro waxa la hadlay dee waxa kulli dadka meesha jooga waa dad aad u fara badan baa meesha ka jira marka waxa weeye deegaanka la jifaa ilaahay
أيقنا كم هذا اللي جاي قار كم إذا بركة عياشي دنك كلا سلطان إبراهيم جامع سمتر وأيوه ليان سلطان إبراهيم ذعر يو حاج أحمد ميسان أيام أنت ديك راشنا أو سجودة سليد يو بريس غارسيا أقول تكونل دك مدى بورما أيك أنت كوايان أورك ودنك كالمو حنا ديك راسي وغرنتي كالي سلطان إبراهيم جامع سمتر او عرب ككدف تاي ماشا اي ديغ راسي كتميد ايا ادلوسو ديري سلطان ابراهيم دعر ايا ايساقونا اوغو باقي دمان ددوينا ريف سوماليلان ايو جاليا دا كلدوان اي ديبادا ان اي اوسو قرمدان اقوان تاسي او اي وحصو تران حاجي احمد ميسان او كميدا دقايدا مقالة بورما ايا ايساقونا تلمامي ان ديغ دان اي تاي ميد فايدا بلارن اولي عرورتا اقوان تا اي كنو المقالة بورما وحايقونا كم هاد الي ديغ راسي لقارسيا اقوان تا كنو المقالة بورما وسيرا عبدي ايو آسيا عبدي جدا او كميدا مسؤولين تاك عانتكو ايا اقوان تا مقالة بورما وعافي تيم فيغا قرنك السوماليلان بورما انتا سيئا نكسوك دبا قبين انا وركا تلفاشي قرنك السوماليلان هديا بها ودلو قرادو كورانتي وريض دنبين تاين ويلان انا وحايد كلها فينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.